maxaa ka jira wararka ka soo baxaya kubisha ka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee sheegaya in muraaqibiintii xisbiga Wadani iyo mas-uulkii ku matalayay halkaasi waa Ismaaciil Yare ee ay kubishankii ka dareereen, si gaar ahna Ismaaciil Yare wararkaasi ay u sheegayaan in uu la soo baxay baastoolad. Ismaaciil, waxaa kala doonaya kuweydiiyo saacadii ugu dambeeyay waxaa soo baxay warar sheegaya in aad ka cadhootay oo tabaxday tirintii codadka, bal warkaasi maxaa ka jira? waad garantan kartaa halkan idin markay ugu wareysanaysaan waa tahay qodobkaasi waa qodobka koobaad aan doonayo inaan si toosa idiiga dabageeyo. Sida oo kale waxaa soo baxaya iyaguna warar sheegaya in laysku qaadacay codadka qaar oo ilaa iyo haatan lagu muransan yahay, bal taa laftarkeegana waxaan rabaa inaan barnaamijkeena idiiga dabageeyo sida arrintaasi ay u jirto, ma xaqiiqa mise maaha xaqiiqa. Waxaa kaloo aad warbixin naga siisaa, waxaa jiray warar soo baxaya oo sheegaya in degmooyinka qaar la tiriyay isla markaas qaar ka mid a la isku khilaafay, arrimaha noocaasa ayay warbixin aad naga siin kartaa? waa tahay qodobka labaadna waa qodobka si toosa idiin maqashiiyo. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa raba isna inaan idinla wadaago booliska qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo heegan buuxa ku jira, ammaankana si wacan u sugaya, gacantana ku soo dhigay dad badan oo falal amni darro geysanayay. baabuurtu dani halkaasi maraya saldhiga hortiisa lagu xidhaya, waa la wada xidhaya, waa kuwa waa afarta baabuura halkaa taagan, waa kuwa halkaa taagan, ciidankana way wada haystaan. booliisku waajibaadkooga si toosa ayuu maanta u gudanaya. qodobka kalaa idaahaya la yaabka laysna wuxuu yahay gudoomiye, waxaad sheegtay in aad tiro badan oo cod ku guuleysan doontaa, haddiiba sida kale ay u dhacdo laydinka guuleysto, natiijada doorashada ma aqbali doontaa xisbaha? dana lagamaba guuleysanayaba, dadku way codeeyeen. qodobkaasina muuqaal garan ayaa idigu hayaa, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqato, barfadkama subscribe-ka dhaca kusii, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaaro sharteela agta waahil qareena kaga gariira ayaan idilahay gobgaba dhashay. intaa idinka booyaana cid kalaba lagama helay. qodobadaas ayaan idinka dabageyn doonaa, waynina update garayn doonaa, balse xaqu wuxuu yahay inaad sheerkaraysaan oo dadka wada gaadhsiisaan inta aan ogeyn arrimaha socda. waata haddaan intaaga kaga soo gudbo oon si rasmiya ugu wada galo, bal markooda waxaan doonayaa inaan waxoogaa dul istaagno Ismaaciil Yare, arrimaha kubisha ka soo baxaya. baastoolad buu la soo baxay, muraaqibiinta xisbiga kulmiye halkaa u fadhiyay baa ka dareeray, bal waxaasi oo dhan in aan idiga dabgeeyo ayaan rabaa. su-aasha haddabana Ismaaciil Yare la weydiiyey isagoo isagu afkiisa ku hadlaya ayaa waxa u dhigan tahay. Ismaaciil, waxaa kala doonaya kuweydiiyo saacadii ugu dambeeyay waxaa soo baxay warar sheegaya in aad ka cadhootay oo tabaxday tirintii codadka, bal warkaasi maxaa ka jira? waa tahay warkaasi waxa weeyaan wararka ugu waaweyn ee laisla dhex wareegayay saacadihii ugu dambeysay ee shacab badan oo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhagahooda ku soo dhacay. haddaba intiina maqashay jawaabteeda arrintan iyo intiina aan maqlay, waxaan rabaa inaan si toosa idiga dabageeyo oo Ismaaciil Yare oo afkiisa ku hadlayo oo arrinta ka jawaabay, bal aydun ila maqashaan si karka iyo kuleelka idin saaran uu idiiga dago. waad garantan kartaa halkan idin markay ugu wareysanaysaan waa arrintii guud ee komishanka qaranka. markaasaa masaafir subaxnimada u tagnay goobtii sanaduuqda lagu soo xereeyey aynu shaqadayda ka qabsanayn toddobadii subaxnimo ilaa imankood 12-kii habeenimo ay dhaaftay, waanu joognay, waanu shaqaynaynay. imankana waa naga guddoomiyey komishanka qaranka soo raacnay ee u shafta xaafadeedka idin qabanayay. marka meelan kaga cadhoodo iyo wax alaalo waxaanu cadhooda midna maydici waxaan ku farxay mooyaane, taasina waa barbar iyo been aan waxba ka jirno saad iyo raato online kamanaan bixin mabaaba yaraatay. haddaba hadalka Ismaaciil Yare wuxuu idiin cadeynayaa in cadowga jamhuuriyadda Soomaaliland amba qaar inagu dhex jiro ina dhex joogaha ahaadaan amba qaar dibaddiisa joogaha ahaadaan ay arrintani boonboonanayaan oo ay faafinayaan oo ay ugu talagaleen inay shacabka ku kiciyaan. teeda kale xarunta kubishka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, ciidamada ilaalada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee booliiska ee halkaasi u xilsaaran mooyaane, shaqsi kale walaa guddoomiyaha komishanka ayaan hub la geli karin. cid walba waa la baadhayaa, cid in ay la gudubto xataa qalin lama ogola. shuruucda halkaasi ka yaala waa shuruuc aad iyo aad u adag, laakiinse waxa lagu ogol leeyahay in shacabka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland lagu waswaas geliyo arrintan, in shacabka lagu kiciyo, inay shacabku isku gaca saaraan, in falal amni darro halkaasi ay ka dhashaan, waxaasna waxa buunbuuninaya ee meel kasta la wareegaya waa cadowga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. tani waxay idiin caddaynaysaa in maanta waxaad qabsateen iyo waxaad tarsateen iyo waxaad meel dhigateen ee cid walbaaba arkaysa laga xun yahay oo la doonayo in meel uun in yar oo carqalad ah lagaga abuuro. waraaqihii iyo nidaamyadii ay ururadu noo soo gudbiyeen saxama sharciya, laakiin
ما بقى هبا إنه صحفتك تكسي دينه كمان أنا سيدين عدكس تكسي دي سنوات قلدن طاي نتيجة الرسم جنا وحوي يانو تكون واقع كمش غرق الجمهورية الصومالية وحنو بره بشدة وأنا دين لا يا هاي نبض بضكو عضيسين نبضكم من أولادا وإذا شركينا إلى عليا نبت قليدة إلى عليا إذا منا نبت قليدة الشقية نتيجة ويسو صار الدونان كوميشن كقارو نكو كرسونا هذا وترسم جا وأنا يسون نقندون تا دي لايرا وأنا إيمان يسا واتاي هدبا واحد شرح لك فربدن هو وين وما تينا نح شوقة سومالي لندرين شيئا يا حدنا ورر كاس بين تا البروباغاندا دافع فينا يا عدوين وحويا وجود بيني ورك بين تا وصل ميل بصوديك أنا جوا نفهم يا هدي كلا ركاسنا إن شاء الله شرعي جاك عن تبصوديك دونا وانا الله سبحانه وتعالى ورك الله بعد هو إلا يا هاتن في السوشيال ميديا نحورين يا وحوي هاي عندك مو إن كتر عددكو إلا كينا إلا ترين إلا سوخ إلا فايت والورك هاسنا مو حديقة هيا تجواب ورس waxa kale oo warbixin naga siisa waxa jiray warar soo baxay oo sheegaya in degmooyinka qaar la tiriyay samarkaas qaar kamid la isku khilaafay in arrimaha noocaas ay warbixin aan naga siin karto intaan ogeyn wararkaas ma jiraan in wada hadda tirada wax socota marka la tirinayo wax la mar loo raaciyo xeerka waxay leedahay nidaam iyo system loo raaco marka wax murana ama dhibaato ama haba yaraatay intaan ogeyn ka dhacay ma jiro هدايي ما دام سالهان جواها قاركود نحكي صون غلان أو سالهان ما ورقت كم غنعته إحنا عاسة تانو حلا ذهب رع الله رع يدنا سيفذ بور رعنا نجيوك مش يكون أشغف يا عم قبل مركح إن أنت نوجان مش تعبير تحد عاي قط مركي إنه قطك دواقد دا نتيجة الدور شو إنك حير كن وحسينا يا أختي يقع عن أو سالهان قابت أنت وعدك جسوا إن هو ينكره دقمدة أنت لك بالقول ده ما يشترك هرا إن ورو أنت عدك يديار نتيسة قبل كلكم مريا تجود هالكومارية مركا انت بحيرك الله رعاو إلا إيمكا مددي وحيرك وقلا أي مريسا ترين تعودكو واتاي أريد أسير سوى لأسان أي جواب تدو وضا هيسان بح الله لي بحعود أه أولا تريي وقوبا لغا كيني أمد تقبوين لغا كيني أولا سكو خلافي بجر بيانتا يبروبوكا داداسنا كو السوق لي سوشيال ميديا لحو ريغي دوني يني شعبونا غرق جمهوري تسوميلا كو سواس كليان دورش دي ست قروح بدن لا انو غدعدي انا انو سو دمان سي قروح بدن اينو غدماتو انو اسحيسنا او اسجيدنينا او وخ ويان مدح اسكو لو ودا جيرنا نيمكا وها سو دكه دبيا وا ادو وا ادو ولي بلا كودهينا جوغا وا ادو ادو كلي ديبدا اريما هاسي او غدبينيا او له بين تاسي فافيا سي ام شعب كو سو اسكلنو سي ام نتر او دعدو سي لسو قبصدو سي بدا حل اسكو لا غلو دورشداسنا اني او سو غبو غبوبين وجيكي لما هدى صوته سنبات اه او قروح بس لوجيكي ودود عيسن او قروح بدن شعبو هنالي هان عرما هنو عسيا كتكتونا لكتلا هاوسيننا وبين يبروبغاتو اي ودى عكسان او مانتا او بحنا ان يقاكرو يلمدو فرطان بس او فرستان ان اي دي شجر ام بي دي ستبيان اي دي راها اريتا سدوي اي كوي اي دي غفاروني بحر وحدي باتيني متيران وحاجات احد مدادتكو ان in yadoo facebook ama social media hay arkayaan waliba dad waaweyn aan ay leeyihiin natiijada rasmiga ah degmada noocaas oo kale iyagoon aan hubin wax loo been ma jeed salaan caaw kale waxa lahaa natiijada rasmiga ah degmada Hargeysa oo kale ama gobolka Maroojex labadaba bilaabin wali Hargeysa markaas soo saabix karsan markaas si guud waxaan bishaar aan waaqaya commission shaqooyin buu qabtay hormar weyn bay sameeyeen xisbiyada oo roodna qayb ka yihiin tirinta codadka codkaad bixisay xisbi ama murashax ama urur aasiisay cid u matalisa jirto codkii ilaalinaysa marka waxa ay ku kalsoonaada muddada weyna sii xeerkuna kolay qof waliba xeerka dib u hoyago taasan ayna wali dhaafin waatay xisbi walbaaba dad ayuu tirsaday saya kamid ah dadkaasi waxay u ilaalinayaan codka ay mas'uul u yihiin tirintiisa iyo system kasta oo marayo oo sharci u dhigay waxa inta ay la iska soo qaado dadii qol madow ee la galaan ay sidan leeyihiin ma hawo yaraatay waa wax itus oo itaarsi ah xisbi walba ma isagu soo taagan baa loo tirnayaa oo la leeyahay ka adigaale halkaas loo dhigayaa ka adigaale bartaas loo dhigayaa halka adeer wax lagu wada furmo iyo wax ma garanaysaa uu ka soo noqdo muran iyo waxa ay adigu faafinayaan haba yaraatay halkan ma yaalee dowlad isku tashatay iyo shacabkeedii iyo hawlaheedii ayaa meesha ka socda shacab weyn aqalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay
arintaasi mid aad nagu dhigi kartaan ama mid aad dhegaysan kartaan ama mid maankiinaya maskaxdiinnu waxa weeyaan waxyeelayn karta oo bedeli karta oo walwal gelin karta oo iswaas gelin karta maahaba yaraakeen halka arrimaha ay ku jirin waxaan doonayaa inaan u soo codo ciidamada qaranka jamhuuriyadda soomaaliland oo ammaan weyn maanta ay shacabka reer soomaaliland weeyeen shaqadoodiina si fiican u gudanaya ilaa iyo haddana gacanta ula tegaya cid kasta oo falal amni darro wata ama amniga khalkhal gelinaysa ama waxyaalaha la mamnuucay inta hawsha socoto ku dhaqmisa sida ciidamada yarar oo kale baabuurtuu dani hagaasan maraya saldhiga hortiisa lagu xidhaya waa la wada xidhay oo kuwa waa afarta baabuur halkaa taagan waa kuwa halkaa taagan ciidankana way wada haystaan waa kuwa baabuurtuu dani ciidanka waa baabuur ay gudubaldega ay xisbiga wadani waa hayaan asan maraya oo la xidhaya weli faanoola fara kama badna doorashada natiijadeedii lagumaba dhawaaqinba inabada yaroo meedho bayta baabuur soo kaxsteenma magaaladii iyo dadkii madaxa ka gelayaana wiiqdaa gurayaana meel kasta ordayaan kuwa yaroo kaleoo la mid ahoo iyaga oo kale oo sidooda ahba hadda hadhowtoo dhagaxaa soo urursanaya waa la shiidaya halkaasi falal amni darra ka dhalanaya khasaaraa ka imanaya ciidamada qaranka jamhuuriyadda soomaaliland arrintaasi si buuxda oo qurux badan ayay uga hortageen cid walba oo hawshaasi ku kacda amba kulbiyaha ahaada amba wadani ha ahaada amba xisbiyada kale iyo ururada kale ha ahaadaan gacanta in ay ku soo dhigaan weeyaan waajibaadkooda sidoo kale waxaan doonayaa in laga gaadhsiiyo ciidamada qaranka jamhuuriyadda soomaaliland dadkan miidiyaha ka hadlaya ee waxa weeyaan wax amniga iyo waxa weeyaan waxaanu ku naaloonayna maanta lidi ku ah in ay gacanta kusoo dhigaan sida kale oo kale beentiisa ula wareegaya marka hore farax hadhow ooy waxaan idin hayaa inuu xusbigii wadani masaxaa lagaga dhigay waa tahay inanka hirankaas soo istaago mayran xisbina ma bedelayo soomaalilandna ma matalayo naftiisu matalaya naftiisuna waa taa aydun arkaysaana waddada qaldan ku taagan waa nooca maanta ciidamada qaranka jamhuuriyadda soomaaliland heeganka ugu jiraan inay gacanta kusoo dhigaan oo shacabka ka fadhiisiyaan wasuwaas meedhanba shacabka gelinayaan halkaasu soo istaagaya waxaas ku hadlaya miidiyaha jawaab celinbaa ka dhalanaysa hadhow toolla waxa dhalanaya ficil waadixoo caddaan ah in ay ku kacaan oo inta meelaha isku ballansadaan deetan laysku kaca saaro laysa shiido wax allaadiga wixii la doono la sameeyo wadiiqada weyn bay ku guridaa halka ka bilaabmaysa waa halka kan oo kale waa inay gacanta kusoo dhigaan gacanta waa inay kusoo dhigaan anigoo xisbiga kulmiya ah ayaa leh noocaasoo kale xisbigana ma matalo bulshada qaranka jamhuuriyadda soomaaliland mid wax usoo gudbinaya nafla maaha ha laga dhex qabto xabsiga ha lagu hubsado xabsiga ha lagu hubsado maadaama uu waxa uu faafinaya noocan ay yihiin uu sheekh kale soo degay cod codkiina lagaga reebay berbera iyo hargeysa markii hore ciddii talinaysa baa talinaysa waxaan leenahay shan kale muuse uu cod kale soo degay buurta sheekh codkiina berbera lagaga reebay waxaas shacabka welibana dee dhalinyarada maxay ka dhex dhalanaysa falalkaynu garanayno foolxumadooda iyo ficiladaynu garanayno siday u foolxumiyeen ba ka dhex dhalanaysaa kaasoo kalena waa in gacanta lagu soo dhigaa meelaha kasoo niqniqle waa in niinta si fiican loo soo siiyaa si dhuunta usoo xanuunto ouna mardambo ogaado haddaba waxa ayaan daraa dhalinyaro waaba dhalinyaro nin yar intu geedka boodo talana ka boodaa baa lagi isaga waxbaaba ma garanaysaaba qaldayo meel qaldan marsiinaya nin weyn oo boqol jir ah oo mas-uul ah oo intu midiya soo fadhiisto arrimo in ay maqlaan dhagaha shacabweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ku hadlaya oo ficilo foolxun ku kacaya walaahi wa ayaan daro sida kaleoo kale gudoom waxaad sheegtay in aad tiro badan loo cod ku guuleysan doontaa haddiiba sida kale ay u dhacdo laydinka guuleysto natiijada doorashada ma aqbali doontaa xisbaha dana lagamaba guuleysanayaba dadku way codeeyeen arkii dad ku labisan dharkii kulmiye oo ahaa ciidamadii dowladda qaar ka mida oo sirdoonka ahaa ay siteen hub kii dadka lagu difaaci jiray cadowga lagula dagaalami jiray ay siteen midiyo suuqana la dhexmarayeen ilaa haddana aan waxba laga qaban ciidanka booliiska taa waa ku dhaliilay marka nin marka imika xukunka soo fuulo doonayay inuu aarsado oo dad xidhxidho ayay wadaan iyagu annaguna waxaan wadnaa nin dadka xidhxidhan sii daynaya maxaabiistiina soo furan doona oo soo dayn doona aan wadnaa oo aan xadhig ciilna qabin dadna u cadhoonaynin oo doonayay magadaasa wixii xidhanna waa la sii dayn doonaa wixii ciil qabana dhakhtarbaa loo diray waa la daweyn doonaa kulmiya ugu horeeyo ilaa madaxweynaha waa daweyn doonaa anagu ka argoosan mayno tii waxaan idinka digayaa hadduu kulmiya kusoo noqdo horena waanu sheegay waxaynu ka hadlaynaa sool iyo
awdal iyo darafi ayuu ka hadlayna beesha dhex laftigeeda la waayay waad waad muqulsi waxa ku hadlay erayada istaba dhiga kalaam ninka weyn oo halkaas la soo fariistay allah waa ayan dalay ina la hasbuu musaqdu soo jeeday ku bitelay ayuu waa masuul wadan uu aalista waxa niman badan oo noocaas ah gudihiisa jooga oo sharafteeda karaamada qaranka iyo iyo xisbigaasba ka qaadaya حسبك كل مياه تين عقويني عبد عسى عقويني يعني من كله أو مضحى واحد لقي يبدأ اللي ما كان أدار كيسه كدي ما أنت عصر كي أيابان وكدي بقى صح راي هل كان كأنه مركا واحد يبان كنا قرب نقول سيارة أنت واحد يبان سكرين بين مول بعروض ولا تهجية سجابك أنا يطلع يردي عروتي أوهر سيدي في الكا عند الدرب على كل حال وقالك شاكرين لايكري اسكاسيا وانتلاي كوب كوب دشا انت كل بطلون وقالك المقالك فيها دالاو تلايبو حديقة تياس داسكيو نبعدين